tartan waa tartan ku jeedka oo ina koob keenno ilaahay ka koobka ku soo gudbiyo Soomaaliya oo leenaya caawa laga dabaaldegaya xitaa baraha bulshada ayaa lagu soo xardhaya hambalyada xulkeena qaranka Soomaaliya oo maanta ka gaaray sareebka koobka qaramada qaarada Afrika qaybtiisa SACAFA 17 wiilasha todobaad sanad jirada way dadaaleen ilaa dhamaadka finaalkii waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan taas oo ku muujisteen inay ku guuleysteen laacibka ugu wanaagsan tartanka Cabdixaafid iyo golaha ugu fiican Marshaale ayaa la siiyay taas oo ay keentay inay sanadkan bandhig cajiib ah sameeyeen shirkada Arbacaa ina ka hadlo waa macallinka hoggaamiya Nuur Amiin Nuur Amiin muddo dheer ayuu ka shaqeynayay inuu soo saaro xul tayo leh Soomaalina riyooyin malaayiin sano ku riyoonay u rumeyn kara wuxuu ku shaqeynayay duruufo adag isagoona hamigiisa ahaa inuu noqdo macallinka ugu horeeyay qaranka Soomaaliya koob u soo hoya Nuur Amiin maalintu ka amabaxay magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka Cadde International Airport wuxuu jeediyay hadal oo ku sheegay in Soomaalida iska daayaan xulku u baxaa waa laga soo adkaadaa waxna ma keeno laakiin taas uu beeniyay markaana magaciisa ay ku qoray taariikhda macallin Nuur Amiin Soomaaliyeey iska dhaafa erayga ah waa laga soo badanaya maxay u socdaan war dadka qofka bini'aadamka aqoontiisa markuu dagaal u socdo ha ka dilina niyadka waa soo guulaysiisa dhaha laakiin awalba ogeen waa laga soo badanaya qadar ilaahay dad muslimiina tiin ilaahay aamina qadarta ilaahayn aamina qadarta qofka aaminin ilaahay ma biyaqaano waxaan idin leeyahay ilaahay idinkiis guula idin keenaynaa macallin Nuur Amiin markii loo laabto kubaddiisa cagta wuxuu ahaa mid ka mid ah maajigadii ugu fiicnaa ama saaxiibinta kubadda cagta ugu fiicnaa Soomaaliya dadka badi markaan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xitaa Messi iyo Ronaldo kala cabsanaa waqtigu ciyaaraya macallin Nuur Amiin Nuur Amiin ciyaartoydu waxay ku tilmaameen aabahooda maadaama habdhaqanka ciyaartoydu ula dhaqmay ay ahayd sida habdhaqan waalid oo kale ah isagoo iska ilaaway inuu macallin uu yahay laakiin wuxuu ula dhaqmay sida carruurta u dhalay oo kale ayuu la dhaqmay macallin Nuur Amiin waana taas mid u sahashay inuu guul ka keeno tartanka sareebka koobka qaramada qaarada Afrika Nuur Amiin malaayiin Soomaaliya ayaa caawa ugu hambalyeynaysa baraha bulshada wuxuu noqday haliyay ka mid ah haliyada ugu fiicnaa Soomaali soo mara waxaa xusi doonta taariikhda kubadda cagta Soomaaliya waa macallinka ugu wanaagsan qarankeena soo leeliya qarnigan ama sanadihii ugu dambeeyay wuxuu hantiyay koobkii ay ku riyoonayeen Soomaali oo idil haddaba Nuur Amiin maxaan ku tilmaameynaa kaliya hal erey ku qeex macallin Nuur Amiin magacaygu waa Cabdiftaax Birshid Abuu Kanaani dirigiraha ciyaartoyda Soomaalida.